بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحن مركو جوه الرية نقول سلام يا سلامتا سلامك مسلمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان تين دتك عشر كن دقي سن دونا أم بإمي كسيتو سو دقي سنة يا وحا أن مانتا أن بلاوي يا برنامج أبو بروجرام كلي afka Soomaaliga iyo qoristiisa haboon sidaad u arkaysiin ciwaanka ama titleka halkan waxaad ka arkaysiin qorista haboon ee af Soomaaliga. Mowduucyada ama qaybaha uu ka koobnaan doono barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa inaan horta barnaamijkan aan bilaabay maanta programka aan bilaabay maanta inaan magac helno magiciisa sheegno hal ku dheg amba hal qabsi aanu yeelno. Talabaad, saad u arkaysiin shaashada niga muuqasa inaan bal ka dhaqaaqo waxaan saxayno mushkiladda jirta aan xal u doondoonayno inaan u cuskanno maanso abwaaniinta Soomaaliya mid ka mida abwaan Soomaaliyeeda uu qoray maansadaas inaan markhaati ka dhiganno oon ka dhaqaaqno, iyo marka saddexaad in aan bal tusaalayaal tusaaluhu waxa la yiraahdaa amba examplka waxa la yiraahdo wuxuu soo dhoweeyaa saxitaanka iyo fahamka ayuu soo dhoweeyaa. Marka inaan iyadana aan qaadano wixii aan ku sixi lahayn oo tusaalayaala, marka afraadna inaan bal maxaa xala oo dhibtan see looga bixi karaa oon marka aan tilmaamno kulli maraajic waxa la yiraahdaa amba marjac, inkastoo luqad carabi yahay erigaasi wax loo noqdo un weeyaan kulli oo maxay ahayd loo noqdo oo wixii xalinaya, iyo reference waxa la yiraahdo oo markaa kulli waxay noqon doonaan laba, iyo marjac maraajicdu waxay noqon doontaa laba meelaha loo noqonayo. Markaa waa qaamuus, waa erey koobe oo qaamuuskana waa dictionary waxa la afka qalaad lagu yiraahdo amba dictionnaire amba iyo naxwihii oo isaguna cilmi culuumta luqadaha ka mid ah oo sidiisa in loo barto ah, oo markaa ereyga iyo wixii xeerarkiisii amba sentenceka amba faranska iyo xeerarka noo sharxi doona. Marka labadaa ayaan kulli maraajici noo noqon doona. Marka haddii aan iska gudagalno barnaamijkeena aad caawa halkan kala socotiin, marka magaca barnaamijku waxa weeyaan kulli turxaan bixiye barbaarin sahadshe. Turxaan bixiye kulli ereyga turxaan waxa la yiraahdaa wixii khalada ama mistaag yaan lujaga, wixii qallooca iyo wixii dhib jirta inaan isla dayno saan u bixin lahayn u daweyn lahayn. Barbaarinna taasi waxa weyaan waxaa la qabanayo maxay hadafka amba yoolka aan ku soconno kulli waxa weyaan waa luuqadan waxaan u hub qaadan doono waxaan odhan isku daalinayno waxa weyaan waa inaan barbaarin sahan u sahan tagno, sidii laisku tarbiyeyn lahaa ama laisku edukeyn lahaa amba qofka maxay laisku sixi lahaa laisku barbaarin lahaa af Soomaaliga inaan muxuu ahaa un sahan tagno. Markaas intaas buu magacu ku gooban yahay barnaamijku, waa turxaan bixiye iyo barbaarin sahan she. Waxa halku dheg amba slogan waxa loo yaqaano amba logo waxa loo yaqaano hadduu adaan u yeelno barnaamijkeena waxaan odhan lahayn waxa weyaan ku dhaado afkaaga u dhiibo dhashaada, oo kasoo qaatay wuxuu ahaa maaso uu sameeyey abwaanada ama macalimiintii Soomaaliyeeda looda yaqaano Cabdulqaadir Faarax Buutaan, oo isaguna ahaa nin ila akademiyadii Soomaaliya berigii 1927 soo shaqeeyey, nin la yaqaano buugaan qoray af Soomaaliga. In maasadan waxay ahayd halka soo bandhigay uu leeyahay maasadu markaa kulli waxaan bay ka hadlaysaa waxa jira bay ka hadlaysaa adaan maasada nin yar dulmaro aan kasoo qaatay aan kasoo dheegtay. Wuxuu ahaa luugada waxa weyaan wuxuu leeyahay Soomaalow qof dhuuhan, saad arkaysiin Soomaalow qof dhuuhan, intaad dhaqankaa fog jacayl dhadhabaysid u hiili dadkaaga ku dhaado afkaaga u dhiibo dhashaada. Marka waniga arkaya markaa intaad dhamaan kasoo qaatay waxa weyan markuu leeyay Soomaalow qof dhuuhan, Soomaalow qof aqligiisa si fiican u isticmaalayn buu halkaa uga jeedaa. Dhaqankaa fog, dhaqamo kaa fog oo kulley dibadahaba la tegey amba dadka geeska Afrika joogana kulley Soomaalida
iyo dadka oo dhan kolley waxay u hintaagaan ama jecel yihiin dhaqanada dadka shisheeye. Inta dhaqan kaa fog jacayl dhadhabaysid oo intaad jacayl weliba aad u hiilinaysid dhadhabaysideed doonaysid inaad xal u doondoontid, wuxuu ku leeyahay waxaa hiil kaaga baahan u heli dadkaaga, waxaa kaaga baahan dadkaaga, hiil kaaga baahan ku dhaada afkaaga, ku faan dhaqankaagii, afkaagii, jiritaankaagii, identitygaaga. Waxaad adigu waxay ahayd aqoonsi leedahay maxay identityga waxa afka qalaad loo yaqaano, sumadaada, astaantaada, waxaa dhan ku dhaado oo luuqada iyo dhaqankaa ka mida, oo weliba markaad ku dhaadatideed, ku farxadideed, wax ka qabatideed u hiilisidna u dhiibo dhashaada markaa u tebi tafiirtii si adiga lagugu soo tebiyey. Waxaan ahaynoo dhan kulley awowyaal iyo dad baynoo soo tebiyey ina inaguna aan sii tebin karno. Markaas barnaamijku insha allah humuumtaas iyo dhibtaas ayuu doonaya inuu daweeyo. Sidaa daraaddeed baan nidhi barnaamijka waxaan haldhig ka dhiganaynaa ku dhaado afkaaga u dhiibo dhashaada. Sawir baad halkan isagana ka arkaysiin, wiil yaroo qurxoon oo sawirka ah waxaan ka arkay kulley Facebook iyo dhukaayo ma waxaan u jeedaa social media oo man ka arkay. Waa wiil yaroo Soomaaliyeed oo le oo maxay proud ku ah amba fiyaar ku ah amba aad ugu faraxsan inuu wuxuu ahaa Soomaali yahay, oo hubkiisii iyo hangoolkiisii iyo alaabtiisiina dhaqankiisiina labadii go ee cadaaya lagu yaqaanay Soomaalida sita. Markaas kama dhigna uun inuu wax kale qaadanayn, waxaweyaan astaantiisiina wuu garanayaa ilaa fidinkiisiibaa u dhan. Marka wixii kalena insha allah waxay luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanna kama xishoonaya, uu ku faanaya, uu ku farxi doonaa. Marka waxaweyaan waa ilbaxnimo, ilbaxnimada kamida umaan rajin doonaa insha allah. Marka maasadii aan ku bilaabayay labaad markhaatiga ka dhiganayay abwaan abwaanada Soomaaliyeed kamida oo buuggii ugu dambeysay imika uu qoray, inkastoo buugga kale qoray, waxaweyaan waxaa la yihahdaa Cusmaan Cabdinuur Xaashi oo macruuf weyaan waa la yaqaanaa. Marka maasa yaroo kooban uu farta ku faalleynayay, ayaan doonaynaa inaan markhaati ka dhigano oo waxa uu sheegayo, dhibta uu sheegayo, dhibtaasi ma jirtaa af Soomaaliga ma ku haynaa mise kuma hayno, ma saxi karnaa mise ma saxi karno. Marka farteena, marka wuxuu leeyahay farteena ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaha ha dhaawicino, hamsaha daawada ha dhaylsanino, u dhaama sidaad u dhunseenay, dhigiisa qalaadba waynu dhistaan, igaadiisa waad dhudhumisaano, dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteena dhowrka gasho, u dhaama sidaad u dhumiseenay, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan way ku dhiirada. Waxaa sameeyey maasadaas Cusmaan Cabdishakuur Xaashi. Marka haddii aan saad wada arkayseen hadaan usii gudagalno, sida halkan iga muuqata maasadii wata halkan ku qoray, aniga arkay meesha cad intan buluugana waxaan kala soo baxayno uu sheegayo canaheega. Markaa sidaad arkaysiin waxaan kala soo baxaynaa, waxaan kala soo baxaynaa farteena mawduuca. Markaan ciwaanka dhaafno wuxuu leeyahay abwaankaasi way yar tahay luuqadahan kale, Faransiiska waan dhiganay, Ingiriiskana waan dhiganay, Carabiga qof way yar tahay abwaan dhibta jirta maaso ku sheegi kara. Dadkan inay aftahan ku yihiin dhanka maasada hibo ku leeyihiin farteena ka daaya dheeldheelku, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhaylsanino, u dhaama sidaad u dhumiseenay. Tuduca ugu horeysa sidaad arkaysiin casaamaa ku qoray shaqalka kii dheero, shaqalka dheer muxuu yiri dhammaystira. Marka markaan af Soomaaliyeena qorayno ma dhammaystirnaa shaqalka kii dheer mise ma dhammaystirno? Waa dhib jirta meeshii dheerayd ayaan gaabinaa marka ma dhammaystirnay ka dhigan tahay. Haddaan anoo doonaya inaan qoro saan maqaar amba diirka sare maqaar saan ba leedahay, ayaan qorayaas adiiban dheeridii ka daynayay oo san bay noqonaysaa eri kale oo sankiiyo lenni amba nuuski afingiriisi amba faransiiska lagu odhanayay bay noqonaysaa saan san. Anoo doonaya inaan qoro hooyo sadarkaysiin oo adii dheerayd iyaan dhammaystiri waayay oo waan gaabinayaa. Marka meeshaan hooyo ka doonayay ayay noqonaysaa hoyo isku hoyo. Marka dhibta jirta ayaan ii sheegaya halka. Anoo doonaya inaan saacad qoro
saacadda goor sheeg anoo doonay inaan qoro yaan a ka tegayaa shaqalkii dheeraaban dhammaystirin markaa sacd buu noqonayaa qof inaan u yeedhayo kale markaa jahwareerkaabaa ku dhacayaba ereygii macnihiisi anigoo shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaabnaa saxi kari waayey markaa wuxuu sheegayaa dhammaystira beytka labaad eega dhammaystira shaqalka kii dheero xarfaha laba dhaca ha daawicinoo buu yidhi xarfaha laba dhaca waa xarfaha laba laamba ayuu ujeedaa luuqada farsiiska waxaa lagu yiraahdaa double consonne shibanayaasha af soomaaliga shibana waa consonne consonneku markay laba noqdaan marmarna hal buu joogaa marmarna labuu noqonayaa af ingiriiskana waxaa lagu yiraahdaa germination markaa laba ayaa laga dhigaa marka wuxuu yidhi xarfaha laba dhacana ha daawicina meeshii laba ra oo kale doonaysay tusaale ahaan ra qudhaha ka dhigin meeshii laba ba doonaysay ba qudhaha ka dhigin maxaa dhacaya haddaad taana ka dhigno jahwareer badan baa dhici doonaa seen uga baxnaa waan isweydiin doonaa marka dhaawacyada badan ee ku yimaada markaan akhrinayno markaan qorayno dee afka waxaa ku imanaya dhaawacyadaas dhaawaca ugu horeysa uu soo sheegay shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaabnaa hadduu dheer yahayna waan gaabinaynaa hadduu gaaban yahayna waan dheeraynaynaa inagoo khalad ku dhacayna oo ereygiiba bedelaynaa macnihiisi maya ma ixtiraamayna mararka qaarkood ama ma tixgelinayno ereygan hadduu laba ra'a leeyahay oo laba laamayo shibanuhu hadduu laba laamayo marmar baan yaraynaynaa dhib baa iyadana ka timaada tusaaleyaal haddaan soo qaadano halkan tusaale ayaan soo qaadanaynaa shibanayaasha shibanahoo ah oanigii sosaan soo sheegay consons afaransiiskana waa le consonne sida b maxaahayd erta teeda amba tiida ereyadaayo kale af soomaaliga wuxuu yaqaanaa shibane voyeelka amba voyeliska maxaa ingiriiska lagu yirahdana wuxuu yaqaanaa af soomaaligu shaqal markaas inaan yar cadeeyan halkaa doonay tusaale ahaan mika cudurka labaadee dhibta labaadeen af soomaaliga kuwan wuxuu yidhi xarfaha laba dhaca markay dabal noqonayso yaan halkii dabal u baahnay inaan laba ka dhigno yaan xabad ka dhigaynaa oo khalkhal baa ku imana tusaale ahaan halkan waa ninga igu qoray anoo doonaya inaan sheego war maanta waxaa la kulmay wiil carab ah ama nin carbeed baan la kulmay carab markaan qorayo haddaan laba raac qori waayo carab nin carab carab ah haddaan qori waayo oon raac qura ka dhiga maxaa dhacaya dee ra'da qura waa tanoo garab oo waxay noqonaysaa ra'da qura inaan ka haraya carabka afkay ku dhex jira carabka ama tonga ama long waxa la yirahdo af faransiiska amba tonga waxa la yirahdo af ingiriiska yaan qorayaa marka maxaa dhiga ra'dii aan ilooway baa dhibtaa keentay inay erey kale maxay ahayd oo ma waxaan u jeeday ma carabkaygaan u jeeday aan ku hadlo mise nin carbeedo nationality iyo waxaan tilmaamaya ninkan wadanku kasoo jeedo amba haybtiisaan tilmaamay marka waka waa tusaale haddii aan tixgelin waayo xeerka laba laabka dib buu ereygii ku dhacaya oo ereygii macno kale u yeelanaya tusaale kale haddaan uskaro anoo doonaya inaan qoro waar waxaan ku iman doonaa berri dooma amba tumoro af ingiriiska berri oo laba ra haddaan halkan ka qori laha haddaan ra qoro qoro beri bay noqonaysaa beri one of maxaa ahayd waqti waqtiga kamida waqti waqtiyaasha kamida beri beri waxaa jiri jiradii marka berri waa laba ra marka waa ina shid baa la yirahdaa waa layar adkaynayaa marka labada carabku waa inuu dareemo berri iyo beri adi arkaysiin amba berigaan usoo baxay bad iyo beri waa banaankii marka maxay ahayd waxay ahayd lid ku noqonayso baddii wixii biyihii beri baad noqonaysa amba beri waqti waqtiga waayaha maxay ahayd waa waayaha ka mid a haddaan kusii soconno ba-da marmar waxaa jira ba-du ay laba leedahay laba ay noqonayso marna ay noqonayso hal haddaan iminka iyadana anoo doonaya inaan ka sheego waar waxa weeyaan xabad rasaasa ayaa meeshii ka dhacday rasaas xabad amba aan tiraan sheegayo maxay ahayd xabad iyo hal oo kale aan sheegay yaa timiday waxa haddaan labada ba qori waayo xabad haddaan odhan waayo waxay noqonaysa oon ba qura ka dhigo xabad bay noqonaysaa xabadna waxa la dhahda waa shafka amba laabta waa kuwa labadii ayaan isku garab qoray adoo xabad doona inaad qortid iyaad odhanaysaa xabadka xabadkaa xanuunaya amba xabadkaa laga leeday qofkan waa shafka ereygiiba isbedilayaba tusaale kale haddaan doonayo bacda anoo doonaynaan inaan idhaahdo kabo ayaan ka hadlay war kabo jadiidaan soo iibsaday haddaan laba ba ka dhigo kabo bay noqonaysaa oo cab waxaan kabo oo maxaa la cabayo waa kabasho caanahoo kale kabo biyaha kabo
markaas erigiisu isku bedelay niga arkay andan daado kale daada hadaan soo qaadano wax weeyaan bad iyo markaygi kalaba iyadana waa xeer kale oo gacan xawa halka soo biiray bad marka qodob laga qodob loo yiro qodobku waxa la yiraahdo marka determiner ama determino marka lagu darayo si wax la isla wada gareyn uu noqdo article waxa la yiraahdo marka tusaale ahaan faransiiska la mer iyo mer la mer marka leeyahay waxa weeyaan waa la iska garanay badii waa defini ba la yiraahdo ama ingiriiskana si iyo the si waxa weeyaan si waa bad la iska bad nooc bad la garanayn indeterminé ba la yiraahdo the si marka leeyahayna waa badii oo la isla arkayo oo til la isla ogaa marka qodob ba la raaciyo kana tahay determino waxa la yiraahdo la raaciyo amba determiner la raaciyo marka bad waa bad caadi oo islama garanayo haddaan yiraahdo badda haddaan yiraahdo d waa inaan da'dii hore u daayo badda aan da'dan kale artikalku keenayo imika halka aan maxay arooga waa arkaysiine aan dul marmarinayo waa inaa badda la yiraahdo maadaama da' horeysi lahay dadku markay qorayaan iyagoo doonaya inay badda sheegaan waxay da' qoray ka reebaan marka halkan waxay ku xadgudbaan da'dii qodobka ama da'dii ugu dambeysay labaad ayay ku xadgudbaan jaamacadoo kale ayaa lamid ereygu hadduu ugu dambeeyo jaamacad oo kale haddaad doonaysa inaad qodob ka dhigtid jaamacad da baa odhanaysaa da baad ku daraysaa markaas waa in sidaa loo ilaaliyo kaasina waa qaacido lagu baran doono naxwaha marka la dhiganayo ereyga soomaaliga see loo qodobeeyaa ese isaguna wuxuu kusoo tusaale maanu soo qaadanay iminka waxaa kaloo jira mararka qaarkood wax iska qosol noqon karta in jaraa'idka soomaalida inuu min saaxiibkayo luuqadaha baara inuu mar ka sheekeynayay ayaa noo sheegay wuxuu yidhi jaraa'id kasoo baxa kulley soomaaliya ayaa maxay ahayd dowlad goboleed iyo doorashaa dhacday marka nin la yiraahdo cadow ayaa la doortay marka titlekii waxaa lasoo qoray doorashadii waxaa ku guuleystay cadow oo la doortay marka waxaa ku guuleystay cadow da' quraa laga dhigay cadow iyagoo doonaya inay ka dhigaan inay qoraan ninkii magaciise cadow cadowna waxay ka dhigan tahay ereygaasi kulley wuxuu ka yimiday cadow waxaweyaan waa cadaan oo kale sida xoosh oo kale meelaha qaar gobolada qaarka loo yaqaano amba casood oo kale cadowna waxa ka dhigan tahay kii cadaay oo kale marka cadaan buu ka yimiday sadarkiisiina waa tilmaam ama adjective marka cadow haddaan laba da' ka dhigi waayo waxay noqonaysaa cadow baa la doortay cadowguna waxa dhaqaanaade waa cadowgii dee layska ilaalinayay maxay ahayd saaxiibka maxay ahayd liidka ku ahaaye cadowgaaga dee iska celiga lagu odhanayay marka jahwareerka iyo qosolka ku dhici karaa haddii af soomaaliga sidiisa loo ixtiraami waayo mar kalena waxay dad mudaharaadayaan halkan horaan kasoo iloobay dad mudaharaadayaa xabad waxaa lagala hortegay xabad rasaasa xabad rasaasa haddaad tiraahda xabadka ayaa lagala hortegay shafka lagala hortegay bay ka dhigantahay mise haddaad doonaysa ina xabadna sheegtina lababa inaa laga dhiga weyn marka labadaaba taytalo ay ku yimaadeen khalado jaraa'id laga galay marka dadka saxaafiyiinta ee saxaafadaha qoraya waa inay khaladada oo kale iska ilaaliyaan tusaale ahaan baan usoo qaadanay wuxuu sheegay markaan ka nimaadno voyeelka dheer iyo ka gaaban amba shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban ood halkaa ka arkaysiin markaan ka nimaadno shibanihii amba consonkii amba consonkii dabalka ahayd amba ra'da ahayd markaan ka imaano cudurka kale uu sheegay waxaweyaan haddaan beytka afraad eegno waxaweyaan hamsaha laba dhaca hadhayalsanino hamzaha dhaabada dhaabada waxa weyaan waa tiirka ah waa tiir amba shaqal amba siilaab amba cod sidiisa u jooga buu yidhi hadhayalsanina oo ka boodina hamzaha maxaa la yirahdaa hamza waxaa la yirahdaa waa tif yar amba tiftif baa la odhan karaa amba dhibic yaroo maxaad akso yaroo kale dee soomaaligu leeyo ereyga markaad qoreysid aad kala dhex gelinaysid si cod gooni aad u tilmaamtid tusaale ahaan baan siin doonaa marka hamzahaasi wuxuu ku jiraa koonsoonada ayuu kumid af soomaaligu waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay koob iyo labaatan xaraf oo caadiya oo la yaqaano xarfaha laatiiniga iyo hamzahaas bu marka labiyo labaatan isku noqdaan marka labiyo labaatanka hamzuhu maadaama uu shibana yahay uu koonsoon sideeda u yahay uu cod sideeda u sheegay waa in la ilaaliyo tusaale ahaan baa soo qaatay anigoo doonaya inaan qoro halka maan ka bilaabaynaa anigoo doonaya inaan qoro qof baa laga waramaya oo wuxuu yahay war odaygii ba'naan ayaa lagu sheegay haddaan ba'naan oo aniga arkaya aarowgeyga malaha inaad arkaysi marajeynaya ba'naan haddaan ba'da ka iloobo maxay ahayd hamza haddaan ka iloobo waxay noqonaysaa banaan bareg erigii banaan baa lagu sheegay ma dhici karaysa waxa banaan waa wax micno ma yeelanay mise haddaan ba'naan
haddaan doonay inaan sheego la iyo la waa tusaale la waa caadi waa horyaali noqotooda naxwaha waxay ku noqonaysaa horyaali waxay horgashaa ficilka la soco la hadal qofka ayaa la orgadaa halkan kale hadaan la-dan kale waxaweyaan hadday hamse leedahay waa la wixii waa la-aan waa laga guuyen way dhiman tahay iminka hadaan irahdo la soco la-daas waad arkeysin shantii oo shan la shan la la-daas waxay ka dhigaysaa waa laga gooyey marka hadaan hamsaha shan la hadaan qoro micno ma yeelan doonto naxwa shan la maxay kaleetahay shan la la waa inaa irahdo waana weliba dul dhigo haddaan doonaya halkan inaan qoro la-aan wixii oo waxbaa waa waxba la-aan la-aan hadaan doona qoro haddaan hamsaha ka ilo laan geeda noqonaysaa la-aan isku xidhamaya inaa arkiisii marajanaya eridaas la-aan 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 waa geed laan geeda la-aanna wax dhiman maxaa kala sheeraya laan iyo la-aan maxaa kala saaraya waa hamsaha banaan iyo banaan maxaa kala saaraya waa hamsaha macnahooga banaan waa naqaanaa waa meel banaan oo bana banaanna waa halisoo qofkii sakaraad mamlaha ku jiraayo buka markaas waxay ku tusaysaa hamsuhuna qiimaha buu leeyahay khaladada uu keeni karaa haddaan ixtiraam weyno wuxuu noo sheegay beydka ugu dambeeya sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye dhawaaqa salwaa la qaataaye dabiiltankan hoy ku dhiirada bal u fiirsada wuxuu yidhi af soomaaligu sidaad u dhahdaan waxbaan dhahaya waxbaan odhanaya saad u dhihid sa loo dhaho ayuu u dhigmaa waxaa la dhahaa dhihid iyo dhigmid cod iyo qoraal sidaad u dhahdaan afkan sida loo dhahayo cod saad codkaa kaaga soo baxayo unbuu qoraalkiisuna ahaanaya af adag maaha sidaad markuu qoran yahayna sidaad u qortay unbaad u dhahaysaa adana umaad u akhriysaa marka wuxuu yidhi sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa soomaaligu oo tusaale ahaan waniga arkayda afaf badanoo waxa jira waxaa qoran iyo waxa kale ay isdidaan se haddaan tusaale minka soo qaadano halkan waxa tusaaleyaal tusaale haddaad doona inaan maroodi qoro ma roodi ma oon maqlayaa waa m iyo a hinjaada ro waa shaqal dheer ra iyo laba o waa shaqal dheer diina waa shaqal gaaban da iyo i waa alane gaaban baa ujeeda alane waa silaab waxa la odhanaya ma waa saddex silaab ma ro di sidaa baan u qorayaa a doole oo maxay ahayd muyet letter ma jiro ereyo inta iska qoran oo la sheegin ma jiro af soomaaliga waxaad qortid baa la akhriya iminka cadhool lama odhanayo af soomaaliga farsiiska waxa la odhan kari lahaa cadhool eeda ugu dambeysa lama akhriyan mase af soomaaliga waa la akhriya waxaad qortid o dhan qor waa akhri a doole bay noqonaysaa hashii cosob waatan sidaabaad u akhriyaysaa wixii qoran o dhan hadday waa qoran tahay waa ma odhan karayo ma gaabin karo waatan waa qoraya haddaan doonaya imika erigan fure waa kii ama muftaax fur waxay noqonaysaa verb oo waxaan fur mase haddaan doonaya magacii sheego fure ee baan ku darayaa fure qayb sidaa baan u wada qorayaa diibu heshiisiin saa baan u wada qorayaa diibu heshiisiin uu isku wada jiraa waa ereygiiyo sidiisa dibu heshiisiin dad islagaalay baa dib loo heshiisiinayaa ol ole waa ka ereygaas hamzaaba ku jiraba isaga arkiisin ol ole ol olaha markaan ol oliyo campaniya marka la galayo ee dad la abaabulayo ol ole hamzii sidiisaad u dhigaysaa ol ole marka af soomaaligu sidaan iminka u qoray waan u akhriyayaa markaan akhriyayana siduu u qoran yahay waan u akhriyayaa markaas af adag maaha abwaankaasi uu ku mahadsan yahay sidaa uu noo sheegay dhibaatooyinkaa jirta isagoo qaaciduna siiyey markaana iska ilaaliyo nigiri saddexdaa cudur ee af soomaaliga markaad qoraalkiisa aad khaldaysiin waxaweyaan shaqalkii dheeraa baad gaabinaysiin ereygii labalaamayey baad maxay ahayd amba labalaab meel u baahnayn baad labalaab ka dhigaysiin amba labalaabkii baad maxay ka daynaysiin oo labadii xarfu ma qoraysiin amba hamzihii ayaad iska dheelisanaysiin oo ereygiiba ka dhex saaraysi markaa ereygii macno kale u yeelanaya